gudoomiyaha ururka qareenada Soomaaliland ee gobolka Awdal garyaqaan Muxtar Daahir Jibriil ahna musharax u taagan xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo maanta halkan ee xafiiska magaalada Boorma ku leeyay warbaahinta gobolka Awdal ayaa waxa uu si weyn u dhaleeyay qaabka komishanka doorashooyinka Soomaaliland ee diiwaangelinta uga wadaan gudahaan gobolka Awdal. Waxa uu sheegay garyaqaan Muxtar Daahir Jibriil in aan waqti xadidan loo baahan yahay in komishanku ay muddo kooban u sameeyaan waqtiga diiwaangelinta, isagoo taasi u sababay in waqti xadidan kale xeebaha deegaanada gobolka Awdal ay ka jiraan duufaano iyo roob, taasi oo ay Soomaaliland ay diin kasta shacabka isla markaana ayna u suurtagelin. Waa sidoo hadalku u dhigay shacabka deegaanka ku nool in waqtiga loo qabtay muddo 4 bisha aan isku diiwaangelin karin. Waxaa sidoo kale hoosta ka xariiqay dadka beeraleyda oo iyagu waqti xadirkan ku guda jira waqtiga dalagga uu soo go'o in iyaguna ay inta badan ku mashquulsan yihiin beerahooga, taasina ay sababi karto in ayna helin waqti ku filan isku diiwaangeliyaan. Waxaana komishanka doorashooyinka Soomaaliya lagu baaqay in loo kordhiyo waqtiga gobolka Awdal isla markaana loo reebo goobo cayiman oo diiwaangelintu dib uga sii socoto. Garyaqaanka oo arrimahaas ka hadlaya waxa hadalkiisa ka mid ahaa: runtii aad baan walwal uga qabnaa annagu waqtiga la siiyey gobolkan Awdal. Saad ka waraysaan waxaa la israaciyey gobolkani Awdal iyo Balgubadle iyo Salaaxle oo ah tuulooyin hoosteega caasimadda Hargeysa. Runtii waa nasiib darro in gobol A ah degmooyinkiisu A yihiin iyo degmooyin D iyo C ah isku waqti la siiyo 4 bisha. Hore waxaa u jirtay in doorashadii waqtigii 2017-kii dadka reer Awdal isma aynan diiwaangelin, oo waxaa jiray duruufo abaareed waqtiga oo dadku ay ku kala maqnaayeen. Mar labaad komishanka doorashooyinku wuxuu la eegtay duruufo iyagoo jiraan oo dadka xeebuhu ku jiraan digniin dowladdu siisay, oo ay ka taxadarayaan roobasha ka da'aya xeebaha, oynan suuragal ahayn inay u lugeeyaan goobahay ay iska diiwaangelin lahaayeen iyagoo ka cabsi qaba roobka da'aya ee duufaanta ah. Dowladooduna ay digniinta ay ka siisay. Waxaa jira caqabad labaad iyaduna oo isla roobkaasi dhulka oogada ka geystay. Waxay ku jiraan dadka reer oogaha ee hadda beeraleyda xilliga ay beeraha goosanayeen ay goosanayeen, roobkaasi wuxuu ku keenay duruuf iyagana iyagoo ka habaysanaya dalagii u soo go'ay. Waxaa suuragal noqon la in ay isdiiwaan geliyaan iyo inay dalagii ka urursadaan iyo muddada la siiyo 4 bisha. Waa caqabad labaad oo dadkayagii aanu codka ka doonaynay haysata. Komishankuna meesha muu soo dhigan. Komishanka midda labaad, arrinta saddexaad ee xoogga ee shalayna dhacday, shalay waxay u tirsanayd maalin diiwaangelineed gobolka Awdal. Goobihii u badnaa waxba lagama diiwaangelin, ha noqoto farsamayaqaanada technicalkeed komishanka doorashooyinka soo diray, ha noqoto qalabka ay adeegsanayeen. Goobo badan waxa shaqeyn waayay ijiinadii. Komishanka doorashooyinka wuxuu ku shaqeynayaa ijiinadii doorashooyinkii hore uu ku shaqeynayay. Cilado badan baa ka soo baxay. Goobaha qaar baa duhurkii dabadii hawlgalay. Goobaha qaar waxaa ka soo baxay inay dad aan aqoon u lahayn ay dadka diiwaangelinayeen, taasina ay keentay in ay saacadiiba waxaan 10 qof gaaray inay diiwaan geliyeen goobihiina dadka siduu sugan yihiin. Komishanka doorashooyinka qaranka waxaan u soo jeedinaynaa inay waqti ugu kordhiyaan dadkayaga si ay isku diiwaan geliyaan, ama sidii horeba u jiri jirtay ay goobo u reebaan ay iska sii diiwaan gelin karaan 14 bisha ee dambe loogu talagalay dadka kaarka bedelanaya, in loo raaciyo goobo dadka cusub ay iska diiwaan geliyaan. Waxaanu komishanka ka codsanaynaa in ay waqti ay siiyaan annagoo marka horeba dhaliil u hayna komishanka doorashooyinka qaranka oo gobolkan Awdal mar walba ku tastigareeyaan nidaamka diiwaangelinta dalka, taasi oo caqabadaha ay ka bartaan ay gobolada kale kaga hortagaan ta gobolkan ka dhacda, taasina aynan nagu habooneyn mar walba laga bilaabo. Cid kastoo dhiirri gelinaysay in komishanka doorashooyinku ka bilaabaan gobolada galbeedka, ha noqdaan siyaasiyiinta iyo asxaabta qarankaba, waxaanu ku codsanaa in komishanka doorashooyinka u soo jeediyaan in caqabadaha yimiday waqtiga ka dhacay dadkayaga loogu daro waqti ay isku sii diiwaangelin karaan oo munaasib